Guddiga Daawooleyda Soomaaliyeed ayaa ka jawaabay qeyladhaan ka timid qaybo ka mid ah isbitaalada lagu daaweynayo dadka waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxyadii 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. In ka badan 200 oo kartoon oo ay ku jiraan daawooyin ayay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir oo isna ku wareejiyey maamulka isbitaalka Madiina. Gudoomiyaha Guddiga Daawooleyda ayaa faahfaahiyay nooca daawo iyo kaalmada ay isbitaal Madiina gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa inaan wareejino daawo aan ugu talagalnay dhibaatadii dhacday iyo dadkii ay ka soo gaadhay isbitaal Madiina, gaar ahaan isbitaal Madiina culaysyadii ku dhacay inaan la qaybsano bulshada. Wixii nagaga aadan runtii annaga waxaan ka ganacsano waa waxa dadku u baahan yahay markaanoo kale. Marka waxaan rabnaa waxaan annaga hayno ee dadkuna markaanoo kale u baahan yahay horta inaan laga dhimanin. Haddii ayna qadiyad kale ama farsamo xuma nagu dhicin, waxaan rabnaa waxaan annaga hayno mar kasta waxaan diyaar ula nahay inaan bulshada wixii suuragal ah aanu kala qayb qaadano. Haddii aan laydmo, waxaan ka soo jawaabnay codsigii isbitaalada oo ugu horeeyo isbitaal Madiina uu ugu horeeyey habeenkii ay arrintu dhacday. Maalinimadkiiba waan hawlgallay, maalinimadkii waxaan ku hawlgallay isbitaalka rabitaankiisii. Intii aan daawada ururinayna waxaan damacnay inaan maalinna daawada ururinno, maalinna aan soo dirno isbitaalka. Marka waxay noo sheegeen caawa haddii laga dhinto qayb ka mid a ka warrama, baahiyaa jira qayb. Marka isla habeennimadii baan soo gudbinay qaybtii baahida degdega ahayd, habeennimadiiba waan keenay, waan wareejinay. Qaybihii kale ee waqtiga dheer loo baahnaa, ee waqti soo soconaya, ee bukaan socotada ay u baahnayd, yaan maanta haddana wareejinaynaa. 200 iyo 20 iyo dhowr kartoon, 200 iyo 23 kartoon xawaalay weeyaan. Layska waxaa iigu jira 66 item ayaa iigu jira, 66 nooc oo daawo ah oo waxyaabaha binaadam waxa wax lagu tolo iyo waxa loo isticmaalo iyo wax lagu daaweeyo una maaragtay lagu daaweeyo ah kulligood, waxyaabaha inta badanna u badan dadka dhaawaca ah, waxyaabahay u baahan yihiin ee waqtigan oo kale ah. Agaasimaha guud ee isbitaalka Madiina Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac ayaa waxa uu sheegay in daawooyinkan ay ku jiraan daawooyin aad muhiim ugu ahaa, isagoo ka mahadceliyey in lasoo gaarsiiyo isbitaalka. Maanta nasoo gaarsiiyey daawo deeq ah guddiga daawooleyda Soomaaliyeed. Daawadaasu maaragtay aan u gudbinay markuu dhibka dhacay oo nooga jiray shortage, maaragtay muhiimna noo ahaa maaragtay shaqada isbitaalka. Xaqiiqatan se sheegay maaragtay gudoomiyaha, waxaa isla habeenkiina soo gaaray daawadaas, waa dad badan ayaa kaga faa'iidaystay. Maantana waxay noo keeneen qaybti kaloo ka harsaneed. Saad ogtihiin bukaanada dhaawac keliya ma qabaan, bukaano waxaa jiro xanuuno kaloo koroniga qabo oo uu heliya xanuuno kaloo dheeraada iyagoo noloshooda yoomiga dhibka qabsaday. Marka daawadan waxaan u isticmaali doonaa kuwa maaragtay dhaawaca iyo kuwa maaragtay xanuunada kaloo dheeriga qabo, intaba waa naga caawin doonaan. Waxaa ku jiro daawooyin oo maaragtay aada muhiim noogu ah, maaragtay bukaano badan oo maaragtay aan maanta kaga faa'iidaysan doono horena noogu oolin. Marka waan ku faraxsanahay xaqiiqdii. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Warsame Caliyare ayaa dhankiisa bogaadiyey sida ay ganacsatada ugu soo gurmadeen dadkooda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta halkan waxaad noo keenteen deeq aad u ballaaran, deeq weyn oo ballaaran oo Madiina hospital keliya aan ahayn, isbitaalada dhan muxuu ahay wax ka tari karayaad noo keenteen. Halkan waxaan kula wareegnay 66 item oo ka kooban 200 iyo 23 kartoon oo sida agaasimaha isbitaalka uu noo sheegay ay ku jirto vantaline oo ah daawo muxuu ahay naqaska loo isticmaalo, oo uu yiri qalabkii waa haysanaa laakiin daawadii ma aanan haysan. Marka arrintaas waa idinkaga mahadcelinaynaa. Ilaahay waxaan idinkaga rabaynaa meesha aan ka soo baxaysan inuu khayr idinkugu bedelo. Micno kale noo samaynaysaa inaad bakaaro ka timaado doono daawo aad noo keenteen. Hadda waa ila kaftanteen waxaa tiraadee ganacsatada sibaad u hujuntay. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa aad u bogaadiyey kaalinta ay qaateen ganacsatada daawooleyda Soomaaliyeed. Dib u soo kabashada dalka iyo dib u dhisanka maaragtay hay-adaha kala duwan, gaar ahaan hay-adaha caafimaadka iyo isbitaalada, dib u soo kabashadoodana waxay ka qaataan kaalin aan lagama maarmaan ah. Waxaan rajaynaa shaal kaalintoodana inay sii xoogaysato ayaan rajaynaynaa. Maaragtay dayactirka isbitaalada regionalka ah, qalabayntooda, soo kordhinta qaybo cusub lagu soo kordhiyo, intaba inay lafdhabar u noqdaan ayaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan hadda maanta si gaar ah ugu mahadcelinayaa daawada maaragtay xajmigaas leh ee ay ugu deeqeen isbitaal Madiina oo ah xilli ku soo aaday, xilli baahi aad ah la qabay.
زكريا أحمد موسى تي في شبله مقدشو.